salaamu allaahi calaykum kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta hadahan oo kale aad uga barateen barteenna umuro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan dul istaagi doonaa isla markaan aanu ka hadli doonaa haddii aad ku cusub tahay daawada fadlan subscribe noo saar sii sheer garee saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiinba laag nagu dhiirigeliya abad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna dunida ciyaaraha tube aanu ku bilownay umuro dhowr oo kubadda cagta ku saabsan ayaan eegi doonaa isla markaan aan ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta iyadoo Barcelona wiilkeedii hore Lionel Messi. Su'aashu waxay tahay ninkan macallin buu isagu u mahadceliyaa mar walba aad arkaysaa. Messi waa laacib saaxiib ah, laakiin haddii uusan ahaan lahayn Pep Guardiola ka waran, dabcan wax badan baa la isweydiin lahaa haddii sidee buu noqon lahaa. Waayo Pep Guardiola ayaa bedelay sida kelmaddu macno u leedahay. Lewandowski haddii uusan ahaan lahayn Jurgen Klopp sidee buu noqon lahaa? Wax la isweydiinayo isla markaana su'aalo badan laga keenayo. Sidoo kale Cristiano Ronaldo haddii uusan ahaan lahayn Sir Alex Ferguson miyuu joogi lahaa heerka maanta isagu jooga? Waa su'aalo la doonayo inaad adigu aad ka jawaabtay commentiga aad tagtay isla markaana mid kasta sidee buu noqon lahaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool iyo nadiga kale ee City waxaa u bilowday hardankii isla markaana maalmo adagba iyagu galayaan sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa la tilmaamayaa wiilkeedii Darwin Nunez isagu durba inuu laba gool dhaliyay labadii kulan ee Premier League u ciyaaray isla markaana ninkii ahaa markaasi Haaland uu garacaya halka assistiyada markaasi gool u caawiyay Haalandna waxba muusa caawinay sax laba gool inuu dhaliyay laba kulan marka la eego. Macnaha kulankiisa buu isagu laba dhaliyay. Macnaha laba kulan oo uu isagu ciyaaray horyaalka iyo waxaa laga hadlay Community Shield-ga ninkan waxaa laga helay isagu laba gool. Sidoo kale kanna waxaa laga helay laba gool hal kulan baa lagu qaaday. Kanna wixii laba uu kusoo qabtay baa hal kulan lagu qabsaday markaas. Hal kulan ayaa lagu soo qabsaday wixii laba kulan markaasi uu ku dhaliyay iyo hal kulan. Marka Haaland aanu aragno ninka dhulka ma ku jiidi doonaa ma ka tegi doonaa. Kabta goolalintu marka labada wale Salaax dhibaa haysta. Salaax dhibaa haysta. Nadiga kubadda cagta Manchester United shaxdan rasmi ahaan bay noqon doontaa shaxda xilliyareedka nadiga kubadda cagta United marka ay ilaamiyaan xidigaha hadda dhiman markaasi. Qadka dhexe United waxaa u jooga De Gea, Bissaka, Malaysia, Maguire iyo waliba markaasi Lindelof. Waa qaybta dambe marka la eego. Haddaad rabtid burburiyaha Adrian Rabiot kusoo dhowo Fred Lugagab, ninkii ahaa Fred Lugadheer oo Rabiot-da iyo waliba McTominay, Kevin ninkii ahaa timaha Kevin De Bruyne kaga eka. Lugta laakiin ha ku sheegin weerarka ku soo haray Rashford iyo Martial 2 iska dhaadiga makoobiga Martial weerarka Arnautovic aniga magacaas waxa waa weli waxaan ka wax badan oo laga sheego akhlaaq xumadiisa aan ahayn weli lama hayo Jadon Sancho waa dhaliyay yani Jadon Sancho 73 milyan baa ku fadhiyay iyo 80 milyan lacag ku dhaw waana ka wadciiga siduu noqday marka United waa dhiban tahay kuwan dhibka waqtiga ma ka bixi doonaan lama oga. United taariikhiyan waxay ahaan jirtay naadi u damqata taageerayaasheedu, jecel mar walba taageerayaasha halkii u jeheeyaan iyagu inay ka jawaabto. Waxay rabaan inay durba markaas siiso. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday qiso caan oo la wadoogahay. Taageere fadhiya garoonka Old Trafford isla markaana ciyaaraysa naadiga United ayuu boor sare u qaaday. Boorkaas wuxuu ku leeyahay fadlan soo iibiya Rooney. Rooney waqtigaas wuxuu ka tirsanaa Everton. Waad ogeedeen saaruuqii uu ka dhalinayay Newcastle iyo naadigii kale markaasi Arsenal iyo isagoo jooga naadigaasi waxaan ka hadlaynaa naadiga markaas wuxuu joogaa filayaaba dan qaldanayn naadiga Everton buu joogay. Marka markii la keenay canugiiba maalintii lasoo bandhigay waa kana markaasi boorkii uu soo qaatay ayaa dib markaasi loo keenay isla markaana waa kan boorkii hore isla boorkii iyo waliba Rooney soo iibida isagoo markii la soo iibiyay kadib Sir Alex Ferguson. United waxay ahaan jirtay baa la yidhi naadi waxay ka dalbadaan taageerayaasha siisa laakiin maamulka reer Glazer marka United xidig ahaan ma xuma koox ahaanna ma xuma maaliyadda ma xuma ee maamulka xun marka waa halka waxa la rabo in la ogaado. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona wareer baa haysta wixii xidigaha waa keeneen wixii lacagaha suuqa bay geliyeen hadda mushkilad baa haysta marka xidigihii ma ciyaari karayaan horyaalkana ka dhiman baa farciso soo maaha mise saddexiso waayo macnaha hadii sabti iyo axad horyaalku waa bilaabanaya horyaalka Spain marka see la rabaa heer Barcelona see la rabaa masaan baa xalka la mooday isla markaana xalku noqonaya xal maaha markaas tani xal iyo wax u dhowba lama dhihi karayo. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona may awoodo baa la yidhi in iyadu markaasi ay diiwaangeliso xidigaha horyaalka waddanka Spain qoorta bay isula jiraan sababtoo nadiga waxaa laga doonayaa dhaqaale ahaan inay dirto xidigo dhowra
xidiga hadda ay diri doonaan waa wiil idaacadda kadina seer iyo kadina kuubi labaduba ay sheegayaana waa Franki Dion oo isagu diidan ninkii markaasi ahaa oo lamarsiin la yahay Memphis Depay oo isaguna aadi doonaan adiga Juventus laakiin lamarsiin la yahay sidoo kale Nico isagu waa baxay aanu garuuskaha BK waa bax isagu maxaa la yidhi mushaaraadkaaga dhin nucuma isagu diyaar buu yahay laakiin Busquets maanta wakiilkii wuxuu tagay xaruntii magaalada kubadda cagta Barcelona waa lagala hadlay wuxuu soo dhigayba sheeko ah yacni dib aan u dhigay aniga manaa waxaan doonayaa heshiis cusub boy heshiis marka 2023 wixii ka dambeeya hal la siiyo waa heshiis ani wax inta ka badano wax kale lagu fasiri kara ma jiro macnaha adi maxaa lagu siinayaa heshiis dadada ana ku jirta kooxdu waxa waaye waxa usoo qabatay halyeyba ahayd jiilkii dahabiga waa ka tirsanayd laakiin over waqtigaagii waa dhammaaday adiga waa game over waa lagu kala tagay marka adiga kubadda cagta Barcelona way wada hadleen wax badan oo siro ay ka wada hadleen lama soo bandhigin laakiin waxa leeyahay ninku diyaar buu yahay inuu dib u dhigo maaha inuu isagu hadda wixii u bixin karo isagu u bixiyo nadiga kubadda cagta Tottenham iyo Roma qortaba isula jiraan Conte wuxuu doonayaa in la yiraahdo Zanello Zanello waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka aadka loo ammaanayo la leeyahay meel dheer buu gaari karaya marka la eego Talyaanigana isagu ka tirsan dabcan isku day amahbay doontay marka playmakerkan iyo meel kale doon garoonka ciyaari karaya marka Conte waa is adkeeyay marka la eego Zanello hadii loogu sii daro waxa waa kooxdu meel maxaa u dhimanba ma koox markaas celin kartaa la arki doonaa kooxdan yani cajiib bay noqon doontaa sida kelmaddu macna u leedahay waayo absolutely unbelievable waxay sameynayaan wax yani aan la rumaysan karin marka la eego Spurs marka hadda Zanello bay rabaan laakiin weli leeyahay Roma way soo diiday marka la eego Roma Zanello inay lumeen ba uron lafsadeed waxay doonaysaa Jimenez inay usoo baxaan xilareed waa li inuu qaadanayaan al Rajenia ninka lagu magacaabo Jose Mourinho Jose waa uu awoodaa in wax badan uu sameeyo Jose shax macquula buu haystaa Jose shax ugu yaraan saddexaad afraad keeni karta horyaalka Talyaaniga waa haysan karaya waana tartami karaya weliba xitaa shaqaf iyo tumuux baa ka muuqda haddaba nadiga kubadda cagta markaas iyadu haddaan ka hadalno nadiga Tottenham waan ka hadalnay West Ham waxa la yahay xidigo difaacaya bay raadinaysaa oo rabta safkeeda inay geyso nadiga kubadda cagta markaas Manchester United lafsadeedu waxay rabaan marka booska xidigaha Adrian Rabiot iyo weliba ninkii ahaa Savage isla ciyaarsiyaan macnaha Savage bay rabaan baa la tilmaamayaa Savage oo taqaanaan oo kooxda markaasi wuxuu ka tirsan yahay Lazio marka hadday soo qaataan oo ninkan ay ku mataaneeyaan yacni markaas annagu waxba ma sheegi karno laakiin micno badan ma sameynayo kan isaga kab u baahan hadday tiraahdo Rabiot waxaan ku kabayaa ninkii ahaa Savage waa fikrad macquula sida warbaahinta maanta ay tilmaamaysay laakiin ima hadday tiraahdo Adrian Rabiot iyo Fred baan isku toosinay asalku waxba ma istaamaan saddexdooda rekoorada warkeenni hore buu ku jireen kubadda cagta Barcelona waxa leeyahay weli sheekadii Bernarda weli maysan niyo jabinay isku day kala duwan bay wadaan isla markaana ilaa iyo suuqu uu soo xirmo rajadu way jiraysaa nadiga kubadda cagta Dortmund lafsadeedu waxay rabtaa inay soo qaadato wiilka Callum Hudson-Odoi wiilka bay rabaa safkooda inay geeyaan sida xogtii ugu dambeysay tilmaamayso marka nadiga kubadda cagta markaasi Dortmund waxay rabtaa inay saadkeeso wiil baad xidig weerar bay soo qaateen booskii Sebastian Haller marka nadigu isku day kala duwan bay sameynaysaa waana wax macquul ah marka la eego Chelsea lafsadeedu waxa leeyahay wiilkii Malang Sar waa ka tagay kooxda kubadda cagta ee Monaco isagu aadaya nadiga kubadda cagta markaas Chelsea waxay lafsadeedu hadal la furaysaa ninkii Benjamin ninkii ah Edward Mendy Benjamin Mendy kaas waxa waye extension kiisa waxa waye waa Hilton ka xabsiga waa ninkaas marka ninka extension kala ma leeyahay Arsenal iyo Liverpool waxay isku haystaan iyo City wiilkii Jeremy Pino ahaa Jeremy Pino waa taqaanaan wiil macquul oo aad loo amarayo mustawa wanaagsan soo bandhigaya cajiiba nadiga kubadda cagta PSG sidoo kale dalab bay diyaarinaysaa Milan Skriniar iyo Rabiot inay ku soo qaataan waxyaabo badan oo update-kii dunida kubadda cagta ugu dambeeya update-kii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta yaan idin ka daba geynayaa isla markaana wararkii degdeg ah ee daqiiqadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga inta daqiiqado ka hor ayaa markaasi ka hadli doonaa waxyaabihii dhacay markaasi dhowr kelmadood baan ka dhigi doonaa fadlan sidoo kale booqo oo ha hilmaamin channel-keena qiso iyo qays halkaasi documentary xiisa badan ayaan kugu diyaariyay documentary-yadan halka baa keli doontaa qiso iyo qays exec-na halkan baad kaga markaa bogan doontaa kubadda cagta waa ka maqsuudi doontaa marbahaadaad ku xiran tahay channel-ladeena markaa qiso iyo qays booqaad maasan tahay aanu ku bilownay inaad kubadda cagta ee City marka la eego City waxaa lagu leeyahay update-kii ugu dambeeyay waxaa ka cusub wiilkii Sergio Gomez ahaa in markaasi qarka uu u saaran yahay heshiiska lacabka kooxda kubadda cagta Man City isagu noqdo
واللاعب دمبيت بدحا اسلام مركانا كوحدة سيتي مدوين كيو قدن بيدونيسي بريورة تبي مركا كدغانيا ولي بحتا اوكسونو آد با مركاسي لاتلمامي ويل كابير ربان يغو اني قاتان حوكتي وقدن بيسي من سيتي مركا سيرجيو غوميس واندر لي كاترسن بسف كودو يمن دونا تو مليون با لاتلمامي يدو سوكا اللي ايقدو نينكا هور مركا ولو سميو كوحدو مركا سيتي وركا با كعصوب نبوبلو مارينا نديا كوبادا عايكتا مونزا با مركا لاتلمامي يساقو انو سف كده كوبيري ولي بحتا وهذا لبا اسعود الله بادنع لكن ديسيشن رسمي وارسان يقارتو نديا اني كي ابنيسو إلا حد ما جيرتو لكن جهد بي بحنيسا نديا كوحي دونيسا لعب كيني قادتو هذا حقتي وجودن بيسي نادي كوبا دعكت نابولي وحي قادن يسا ويلكي اها جوفاني سيميوني جوفاني سيميوني وتقنان هو ويلكي دييغو سيميوني اودغي مركا عسكري اها يا عسكرتي سي اودي عسكري با دالنيكا مركا لغا مسوغيو مركاسي تشولو سيميوني با دو دالاي قبب اي واخ لميدا مركا نيكا نادي كوبا دعكت نابولي بو كوبيريا 3 مليون بار يا لاتلمامايا ولي بري مركا فيورو كلا اني 22 مليون بري كوسو عيشين كرتو با لاتلمامايا مركا qab sidaas iyo kala ma Fiorentina ama Viro avio Verona ba markaas afwan marka waan arki doonaa nadii kubada cagta Tottenham tijaabada caafimaadka waxa uu gudbay wiilkii aha Destiny marka nadii kubada cagta Tottenham buu isagu noqon doonaa xogti ugu dambeysay sabay tilmaamaysa Timo Werner markaasi wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda kubada cagta Leipzig waa lagu dhawaaqay marka officially ayuu noqonayaa heshiiska kubada cagta Spurs Tottenham labsadeed waxa la xiriirinaya in idoonayso wiilkii aha Memphis Depay laakiin wararkaas wax rasmi ah ma jiraan oo nadii kubada cagta Juventus ayaa aan nadiga kaliya u dhaweey laacibka rabtay isla markaana soo bandhigtay xiisahan muujisay marka laacibkan hadii uu koox ku biirayo wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubada cagta ee markaasii Juventus marka xogti ugu dambeysa laakiin ogsoono nadii kubada cagta Barcelona buu kala hadlay heshiiskiisa in la terminate gareeyo si xor ah ugu biiro dhaqaalaha markaasii abaalmarinada isagu si uu qaato marka wadahadal buu kula jiraa iyaguna waxay doonayaan 20 milyan inay ka sameeyaan waxa asmal iska yeelay marka wali walaalaysay marka arbacada buu jabada caafimaadka gudbidana Alexis Sanchez oo kaga gudbidana kooxda kubada cagta ee Marseille xogti ugu dambeysay ee tilmaamaysa marka nadii kubada cagta Manchester United maxaa ka cusub gorrowed waxa leeyahay update-ki ugu dambeeyay wuxuu ahaa in Bernicki aha Adrian Rabiot heshiiskiisa ay dhameeyaan taban Juventus heshiiska already way la gaareen kaliya waxa dhiman ee hooyadii isaga inay markaas la heshiiyaan laakiin waa hadal baa soconaya oo labada dhinac waxa leeyahay aad bay isugu dhibin waa positive markaas tan aad wuxuu doonayaa in laacibkan safkiisa loo keeno wuxuu arkaa mid qadka dhex wax badan ka bedeli doona markaas Fred Luga dheere oo markaasii marka kooxdu kala kicinaya Fred Luga gaaba ayuu caawinayaa balay midka lugaha gaaban iyo midka lugaha dheer way caawin doona marka koox marka waa la riixi karaa marka wixii markaasii ay keenaan halay kooxdu waa bush garayn karaa marka hadaba nadii kubada cagta ee Man City Barcelona maxaa ka cusub Barcelona waxay daneeyeen ninki Bernardo Silva aad bay u rabtaa laacibkan laakiin update-ki ugu dambeeyay wuxuu sheegay ilaa had wax dalab loo gudbiyo ma jiro dalab kale bay diyaarinaysa oo ay gudbin doonta saacadaha ama maalmaha soo aadan Xavi priority laacibkan ayuu yahay City way ogtahay way ka warqabtaa ma celin doonta haday ku adkeysan way socodii marka ay cishan weydo iska fasaxi doonta laakiin isku day doonta inay qanciso qaab aan markaasii adeeg iyo waliba marka waali ahayn laakiin si marka aqliyan bay doonaysaa inay u xaliso marka heshiiska Bernardana waa jira maalmaha soo aadan wax badan laga ogaan doonaa Bernardana Barcelona iyo aadi doona halkan halkaba marka ka dhici karaa marka wax badan baa isbedeli doona saacadaha soo aadan aadi maasanta halmaamin general keenna qiso iyo qays halkaasii documentary xisaabad baad keli karaa commenti korkiisa in kaga tagaya salaam.